هل يا عيدا كيلا لدى حبا سومالي لان محمد حسين فارا حيراني واي وهلين ايان سراكيل كتير سن عيدا كيلا لدى حبا سومالي لان يوليبا تليا عصوب عيدا كيلا لدى حبا قبل كالسناج ايا سوق غاري حبا قبل كالسناج وحنا وفتي دانو هو قامين ايو تليا عيدا كيلا لدى حبا سومالي لان وچيدة دا سعودة الكود وسلك كوهيي وكورقاليد دا حالد دا عيدا كيلا لدى حبا افرين سموه ديهين ديغان دا عنقور شلعو وحيس مايد حرشو يلا سورد كواسي ودامان توت كاترسان قوبل كاسناك يضو تاليوه واربحنا كالدوان كدقايستي هرچوغا ياشا فارسيمها سي اسلامر كاسنا كلا هدلاي إلالين تاياد كاينتا أمنيغا حيبها قوبل كاسناك روحا ينو هده سوو قادني رحانتي سالديغا سادحاد عيدان كبادا رحانتا روحا يقاباتا وارحانتا قاديد كبادا كوحول قشا قاديد كورتونو يالا مرمر بينو ايق دورنا قلب كودو ويهيستان وانيمان بادا اقول اونه waxayna ka soo hoyeen guuro fara badan waa ciidanka laf dhabartiisi rag burcadbadeed qabtay tahriibta keenay weeye kan waxa weeye bahalihii mishimada wax la feebarada bahala lagu qaxay weeye bada ee dheeraya waa 40no waa weeye waa bahali aanu ka qabsanay burcadbadeed waana ku fadhiyada lo fadhiga loogu tala galay kuwa kale waanu hayna oo saldhiga yaalna way nu tagi doonaa waa ka arkaysan laashashkiina waxa yaalin xeebta waxaan wada rag oqoon u leh oo loogu tala galay oo la tababaray waa safarkii ugu horeeyay ee maadintan bedelka waxa weeye maanta bay haboonatay in diin maanu sanad ku cusub yahay hadii ilaahay ka dhigo waxaan ugu tala galay inaan soo eegno masaafada dhulka iyo badda dad weyn mar haysanaa buuxinteedu aad iyo aad u badan tahay yeelkeedu waxa weeye xoog ay ciidanka aanu wax rumayn aan ku buuxino wax shaqeynaya arsida aan arkayno waxa wax badan meel tusaysa inaanu qaramayn mid halgisiis ka jooga mid wax mataraa ee aanu qaramayno qof wax taraya deegaamadana si uu kala xoog badan u kala cusin inuu eegno ujeedadu waa sidaa talabaad waxaan samayn doonaa howl mayn lahayn maydi hore wadageeda fadhi mayn lahayn hadda fadhi baa argisiin oo dhammaaday fadhigaas hadii ilaah ka dhigo haddaynu fadhiisanno waan wixii kale aanu samaynaa waxaan rabaa inaan isdiiwaan gelino inuu la fayl yeesho qorgiisa aqoontiisa la fayl garayo sida ciidamada kale فالكين واسدنا وضعنا لاشن انقلادكو هم بلينا يا نمك تهريب يا شاي لبضا قول انت حلك هيا صوغة بطين sidoo kalena waxa uu taliyuhu booqday haansuna oo taala xeebta xashyo ee gobolka Sanaag taasi oo in muddo ah taalay halkaasii waxana uu taliyuhu baaq u diray in hay'adaha ku shaqulay arrimaha caafimaadka ay baadhaan waxa ay tahay haantaasi saaka waa dul taaganahay hay'ada badan baan u sheegnay ma taqaanaa noocan wax yahay wali ma garanayno saaka fariinta ugu dambeysay oo sheegay inaad ilaah ka dhigo oo gudbinayna alway baasha hal arko waxa lagu waxay tahay anagu ma garan karo laakiin saaka waa dul joognaa ayaaba safarkay bay ka mid tahay oo nimaano saaka soo eegno aantan oo muddo laga qeylinayay gabagabadiina taliya iyo waftigiisani waxay kulamo la qaateen waxgaradka iyo waayeelka degmada Mayd ee gobolka Sanaag waxayna ka wada hadleen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ilaalinta iyo adkeynta amniga xeebahaasi Cabdiraxmaan Axmed Ilistar shabakada caalamiga ah Harwanaag magaalada xeebadka Mayd ee gobolka Sanaag